يوم الجمعة لا تنسى ثلاثة. الأولى، هناك حبيب لك ولربك ينتظر صلاتك عليه، فأكثر من الصلاة على الرسول، فاللهم صلي وسلم على نبينا محمد. الثانية، هناك قبر مظلم ينتظر نورك بسورة الكهف. الثالثة، هناك ساعة استجابة تنتظرك، فاحرص ألا تضيعها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا سنينة ولا على الصوماليات ما أنتي هراء فرايد إدواء وجدين إن أنا إذا قدر أنا تصي ما أجينا أمريكا كنا أنا تصي لكن sorry إن أنا تصي وجدين and qadada odor noo aan kiriyay on faraxsanayn hada maanta waa isniin wali waa naxsanahay naxdinahay la soo diristay alxamdulillaahi rabbil caalamiin guriga la siiyay iyo sidaa u maleeneenay isma laha alxamdulillaah ala min fadli rabbi ilaahay wuxuu yiri igu shukriya dhibta dheeftana igu shukriya saaka waa isniin ani keliya aan aaday iyo communityga ay raacayo insha allahu tacaala ilaahayna waxaan ka rajaynaa guul iyo gobonimo fiidiyoyaasha maanta waa isku soo darooyaa insha allahu kii jimcadi iyo kii maanta mandeeya quraacdaana ilmaha igu boobsiiyey qadana fridka iigu jirtaa kanlaafka ku sameeyey kanlaaf kanaan ku sameeyey kan iyo kan madaasi waaye waa ujeediin kankiisi waa kanaa fiidiyoyaasha way soo jarjarayaan ilma koleyba midkaa midkan waaye markaa qasaaya mani tusin waa kanna waa kanaa mafaateen asxaabta qaaliga igu ah nalii soo duceeyey insha allahu tacaala fiidiyoyaasha wuu isku soo dardaraa yarkayga anigana waan baxayaa ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa guul iyo gobonimo iyo nimco iyo naxariis waxa alla wuxuu ilaahay qadaray inaan marayaan aaminsanahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي قد أنا الماء وببسي قرأت إن سوق لي الموقي ما أنتوا سنين تعي ما شاء الله كن كان وقتان الهي ايواني سوشيغا وحي اخبار هذا ايو عبتان حصب او انيسو قلنا يا مانتا هدا ان شاء الله ان شاء الله تعالى باذن الله كريم واوجدين يوقت كان اقباه ما شاء الله يا عمبان بس عود من أكسن بسم الله قربا لو دو فدالا هانتيد محا كدا عي محا هو يدعان بي هير كيدو دا هانتيال قربا وبد كينا دا هانو افكي كدو مي وادي مانا هايدي هي قودو يا هاي حلال كوا حبسي ادا دعشو هوغو حرني ما كادير بداها كوا دو ما يمي هيت كودا لاغا دحقورو كوا دا قنكي يوافكي هين بدين عكماري
sarwaalka ka dhaca markii ay dhaqaaq rabaan dhagaha qaar baaha durto hoodhay ma luuqunta suuran kuwaaba ka dhahartaydii intoo cadahab ku dhacay dhallaankeena gaalada haa dhowrba subax la taaga muxuu dhaalanteed ku soo hoo maali dhabar ka jaaray qasaara maxaa qabyaa haaladii laga dhexladay maxaan qooma mahaynay qaarahaankeeni lagu qaldaamay qasaara maxaa qabyaa haaladii laga dhexladay maxay qaaradaha shantaahayna quursadeen qurumaha jira quxuhootina loogu waacay qabiya isla weheynideheni muxuu qaldaamay qolana maharayna kulihigin ma waada qaxdeen qasaaraha dhacay quxuhooti ma waada gasheen qurbaha dhaxaniya qabo howgii ma qayliseen inaan qolo qolo ka fiicnayn ma waada qirteen inaan kulinahay quxuhooti ma qaadateen waxaa noo qalmayacay hir yar ma quudateen qabyaaladda iyo dhibkeheedii ma quusateen inaan ku qasaarnay kullihiigin ma waada qirteen oo inay qaraannimadu dohor tahay ma aragteen biyaan ku darsaday ilmaha waxaan yoogadkii waxaan haddaa bartida waraa galay war maasha allah kii lagu furayaa kana saane noqda waa isku soo noqonay saxaabay waa kana karaapaas kan waa wixdi dhamis eh kan waa wixdi dhamis maasha allah anaan idi dhaminaayo maasha allah alxamdulilaah saasay noogu dhammaatay cabitaankeena oo ka kooban cambaan sidiisa sasagoo ah iyo yoogad kasta a haysatid oo ku sameyn kartaa anigana filinjeelka hadda ka helay kanaan ku samaystay laakiin ilmeegi strawberiga ay ku jeceliyiin marka kale waxay ku jeceliyiin liimada iyo yogooyinka markaas kugu dardaro iyo khudaaraha dhan maasha allah khayr badan aan iskugu rajeynaynaa cafiya caafimaad haddaa horey ila joogto waa mahadsantahay haddaa igu cusub tahayna welcome insha allahu tacaala ilaahayna waxaan ka wada rajeynaynaa cafiya caafimaad intaa haysana ilaahay asi intay haysatana allah u siyaadiyo nin walba siduu jecelyo khayrna allah u yeelo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu